نمعي قل الزهر ويني قولي يا نابت بدن الله يو كارسي نبيجي الله يو كارسي نبيجي الله يو حبين قلي ميل قوانا حداد قريات كوادو بعنا كده لحين استاكتو meelaa lagugu bartaa afartii sano horta youtube shibaa bilaaba 2017 oo 18 ma aqaano ba 2017 snapchatka inaan bilaaba ogahay ba intaa taqaaneen meelaa igu barateen haddana meelaa igu baranaysiin mahanti halahaani staalkaana ba iga haysaa ayantaan who can tell me anything qofna waxa ima sheegi karo ani saa igu taqaaneen waxaan rabaa inaan ila wadaago jab ee walaashay noo soo dirsatay waxay tireen laba wiil baa la socday oo isu kor waday gabar waxaa la yiri kumbeeshuurisaa kuubay kala baxlaamiyeed waa elefant shakal anyways laba isku kor waday waxay tiri mid wuxuu ahaa nin gacanta maaragtay ka furan oo maanta dhan hadiid ii keenayo meel markaas quraacna waxa bixinayo you know madaxu ay qabsaday tiray uu soo waxa wuxuu dhahaa hoos soo deg you know fatramanso fioro shukulaato saacad kabo waa laga waalay tiray maanta midna wuxuu ahaa uu iska hadal macyahay laakiin marmar leh ina valentine wax ii keenaa dhalashada wax ii keenaa intaas ka badan wax ma ka arko dhowr bilood markaas isku waday labadooda go'aan waxaan gaaray in aan mid doorto oo ka serious aan noqdo aan arko meeshaan ku dhamaano waxa tir waxaan doortay midkii deeqsiga ahaayo shukulaatada fioraas sidoo kale keenaa yirtir bis xariirkii markaan galnay tir waxa bilaabtay isku dhaceen inuu bato markasta isku dhacnaa wuxuu igu aaminsanayay tir hal xabo shukulaata ama hal xabo fioraas sida caruur ila ahay markasaan waxaan ogaaday tir in aan qasaaray dhowr bilood saas markaa ugu dulqaadanayay tir oo markasta wax markay dhacaan intii rabay wixii inuu xaliyo ama aan hal isla raadino uu igu aaminsanayay un lacag iyo hadiyad iyo wax maala yacni ah waxaa guursaday wiilkii kale teetiray arooskii lagama invite gareynin magaaladu ku jiro warka waa maqalay kadib waxay tiri gabadhii un snapchat aan ku darsaday mid fake intaa furtay in aan arko nolosheeda sida ay tahay gabadh bisha gudaheeda lagu guursaday tiray dubai hala geeyo maxaa la dhihi jiray turkiga hala geeyo hadahba loo soo gado waxay tiri lifestyle aan ka malaynaynin ninkii aanan dooranin buuba gabadhii geliya tiray marka jabkayga waxay tahay ninkii waxa isiisiinaya asdhahaya tiray samada cirka meesha daruuraha uu ku geynaa muuni geynna tiray midkii aa isdhahaya wax ma ku siinayo uu gacan adag yahay kiiba farxad geliyay gabar ficiga ah oo maalin kasta dadku waxay soo saartaa farxadeeda iyo wixii la siiyo jabkayga waxaa waaye ninkii qaldan baa xariirka la galay waa dhacdaa horta waxyaalahaas camal I don't think qof inuu ogyahay qofku dooran doono sida uu noqonayo xariir ha ahaato guur ha ahaato markasta waa shul ama shal waa kugu dhacday laakiin adiga hungurigaaga ma la rabin markasta inay ahaato materialistic stuff you know saacad iyo waxaas iyo inuu hamigaaga gala ma ihiin hamigaaga waa inuu galaa qofkaa ma ifarax geli karaa ma isfahmi karnaa haddaa carooda suux xaalka u dejiyaa waxyaalahaas inaad fiirisay iheed oo labada iskuula barbar dhigto inaad iskuula barbar dhigta ma ihiin midna birthday bisu wax isiyaa midna everyday wax isiyaa because everyday dii waxaa noqotay markasta wax lagugu aamusiyo cunug yar oo la bribe gareynaya camal oo hooyaa u sheegin camal dhinacaa ku siinaa ma fahamtay oo haiswaalwaalin kanaa ku siinaa marka way dhacdaa haddaada guur la gaarin mid kale khad ka soo geli guur haddaa la gaarin oo nikax kugu dheen optionkaaga waa furi kartaa maxaa ku diiday mid kale soo geli khadka mid ma ahay saddex mid kale isku fiifiiri markaane meel fiican ka ciyaar ciyaarta ha ka ciyaarin maxaa la isiiyey ka ciyaar maxaa la isii doonaa muxuu tabcan doonaa ambition ninkaa ma leeyahay diin ma leeyahay dhaqan ma leeyahay reer ma jecel yahay anigana miga xoogaa aqli fiican yahoo sheekada ma dejinaa markay sheekada bulud noqoto jabka wuu kugu dhacay marka jabkahaas kusii dheereennaan ku dhihi lahaa xal raadi xalka waxay tahay haddii waxa ay hadda ku dhibaayaan qartab ilbaabaha usoo xer on to the next one thank you next thank you next ilaa ka heshid mid at least boqol waxaadaa haysateed at least konton kuu saxaayo you know realistic 50 haddii lagu saxo that's perfect so saas aad ilaah kula garow galo walaashaan jabku ku dhacay jab weyn miya jab medium ah miya jab extra large ah miya comment ku kusoo qora ani ahaan misdhahaya jab weyn waay because
qofkii calafka ay ahaa lahaa markasta meel baa lagugu qoray calaf baa jiro adi waa dadaal oo saahda dadaalkan maada ku guuleysanin insha allah waxaa laga yaabaa dadaalka kaleeta option 2, 3, 4 in aad ku guuleysatay ilaahay four muku gaarsiiye ba the next wana xiriir la gashid ilaahay ka dhigo mid dee deeqsina ah wanaagsan ku jecel yaa waalidka markasta waxay nagu waani jireen guursada ninkii adigo ku jecel maybe midkaad birthday-ga kuu keeni jiray wuxuu xasuusanaan jiray maalmaha importantka ah ma laga yaabaa kanna uu ahaa wax la iska sii mana qaano mana bilaabt inaa ingiriiska jooga sometimes shaki ay gal because anaga banaanka dhar ku warannaa this is Africa welcome to Africa saacadan waxaa laga yaabaa gabar ama wiil inuu Facebook ku jiro uu rabo inuu soo xirageliyo gabar dibadda joogto ama ay soo xirageliso wiil dibadda joogo si dibadda u maato abaa dibadda dad akaga horeyso abaa dibadda taas akaga horeyso this is Africa mifanti wadamaha kale ta Allah wa aalam laakiin Ingiriis ha u soo tahriibina Ingiriisna ma aragtay dambiha u galina because life is hard cidaan kaliya maaha cidda stabonaanka ku warata ani xariga leeyahay xarigeyga jaala waaye man soo tusaarto sugaan soo tusa xarigeega saas uu eegaa koo dhaha uu uga go'ay ilaa 2008 kiya isticmaalayay xarigeega waaye dadku wax ma ku wartaan because waa ka dijinayaa sida Afrika camal waa isku dagaalnaa intuu ka baxaa halkaas dan jikiika midka kaleeta inaa u jeedaan ma aqaan adi saddex xarig waayo oo soo laabato gudahaana nana askare arinta waxa way sidii loo kala horeeyay maadaama ummad badan aan dabqaan ugu horeeyay xarig saddex anaga askare inta kaleeta isku dagaal hadaa rabtiin faanta ta keegayga xasaaratina excuse me ani amaanta dar dhaqday kub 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 dharkaayo ka qaado sida Kenya ma aragto safka biyo loo gali jiray wadankii gumeystaan joognaa faanta anaga isku dagaalna xarigeega jeermiskaaga uma baahni covid inuu jiro ma taqaanid excuse me ayadan xidhasaa marhaba I think so qaad aniga oranjaa qaatay midoo cadaan ah haystaa ku buluug ah haystaa iskuma allah waahil maama kan kaliya amalihi saddexdan anaa iskale soo baxa labadeeda kale tan naagtaan ku wartay ilaa oh my god waa ku wartay mujada this is my harig suu yah oranji mujada mujadiin suga suga ma arki kartiin oh my god I can't believe it kani kan anaa iskalaha waahil maami because ayntaa nardan ma dhaqin faanti ala see u tusa oh no anaa iskale ilaa dad badan aa gumaysi ku haystay iskaga waro way dhacday kan anaa iskale mujidaan saa inta uga baxo waa lagu kala wareejiyey labadaana u kala baxaa hal kan iyo kan mana iskale ilaa kaas ama iskale ilaa meesha xoogaa ku haystaa waa hilmaama dabaqa keliya ani inaan soomaali ka ah inta kale waxaa waaye west african iyo north african iyo turkish xoogaa stambadeeda meeshaa saartay xariga waa niga soo horeeyay waan faantay meesha waxaa waaye maxaa lii jiray soomaali markii dadka oo gaariyaasha la celi jiray isbaara dhigtay but actually you know what's funny dabaqaan oo dhan dadka way iga helaan I'm very nice person sheefuna maanta uu soo noqday waxay wadataa baradho maanta baradhaan karineynaa ee abaarihii markii jireen dadku baradhay cun jireenaa lahay protein badan baa ku jiro xayisiinta halkaas ku ekeeneynaa baaquli ama digsi baradho iyo biyo isla saarneysaa isku karkarineysaa ku karsanto then baaquliya waxaa ku shubneysaa any type of saliid aad rabtid aniga sunflower oil baa isticmaalayaa because taas raqiisan chili flakes bisbaas yar ee heti hadda ku dhaaftay tanna waxaa waay kabsar ma aan fartuunay waa tuun oh my god tuun tanna waxaa waay green pesto iyo paisley oo soo socota paisley ma lihi jiraan parsley tanna waa jumbo waxaa waay maraq digaag then little soy sauce aan ku darsaday xoogaha waa isku walaaqaysaa saas baa ka dhiganaysaa anyways waxaa rabtaa isticmaali kartaa ani waxaan rabaa isticmaal naagta waxay isticmaashaa taa ma isticmaal baradhada ha kuu ka karto saan markay kuu noqoto waa soo bixinaysaa waad isku walaaqay halhal ugu shushubaysaa nafaqadii aad samaysatay then baradishkaasaas u saaranaysaa
waxaa qaadanaysaa weapon ka rabtid, aniga weapon ka qaato waa glass inaad ku burburisid, mafahantay, zaa'id ma u burburinaysa. Hadda aniga waa xoog badana u sheegtay, laakiin saas haa tartiibtaas, mafahantay, tartiibtaas, naxariistaas, waa ku fakada haddana. Fartanu naxariis yaa. Marka caradii dhameysay isku riixray, nafaqadii ku hartay spices ka kor uga shubanaysa, wax kasta saas ugu shushubha, waxna hareebin, then oven-ka waxa geysanaysa 300 for 15 minutes aa ku haynaysa. Nambarkaas ana iska aliftay saacad walaahi inaan u fiirin bay mashii ka Ramadaan waay, adi ila ay ka bahashka gubarabto ku hay dabka maxaa ka shaqo jiraade wa. Then sambe noqotay naagta wixii ay sameysay waa waag time oo ay kooxooda xub badan u sheegtay markaa gidinay ayada gidmay idin laakiin aniga waa gidistay because dhanka kale inay ka gududato waay afur wala gaara koodaha barnada horta sidii naagta way u eftah xoolaha ila umuda inay iga jajabtay because biyaha minna wax badan ku hayay anyway waa dhiminayna ketchup inta soo saartay ketchup hadaad u cunin sira killer aad tahay I said what I said Excuse me, are you feeling? 10 out of 10. Barnuk maqsaari kirtib. Barnuk maqsaari kirtib. Impossible. How? Wadol wiri biyato baksoshub. Straightforward. Biyato baksoshubisa. Maqald kirtib da qaldid wahbaqa qaldan. This would make a perfect snack. I feel like baradadan iyo ketchup-kaaga ama mayonnaise-kaaga ama any sauce aad jeceshahay ku cun a snack wanaagsan casiri wanaagsan even like a late dinner camal chicken yar iyo baradadan a bit of broccoli on the side ama spinach on the side full casho I love this 10 out of 10 aan sii lahaa isku baraaweeya I think you will like it barado ma lagu khasaari karo barado waa waxa keliya oo intaas oo ku noqon karto I like barado qaraabada igu salaam bye It's amazing.